بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بلغي وأنا أتشوف شيئين كنت بذلك قردفوه ولي وصعبة وحن قبل وني واجي مع القرورين كجروا يباساس الغضرة باساس الغضرة واحد انت هذه بدمت مدام بكل جبهة صحراتي يعني جروا ولا غيبوا هاي قريبا خمسة أيام غدا من يبنا وكل ده جرنا حرين تودي بنا وريدك مسكول سنة هاي وده ما سوق ما يشتري مي مركز سقراط صعب فلن تنا واحد مركز العجاس ودول تو ما تو إيه مركز لو بديو دولة ما عايزي قدي مركز ورا الدولة ما عاودي لو بديو ماشي وحمريان كبعدنا qaabkii loo biirin lahaa lacagta iyo sidii wax loogu qaban lahaa marka laga wada hadlo marka way jiraan xataa dad dibadaha ah oo lacago ballan qaaday oo wari aan soo dirin sababaha hadda xaruunkan coronavirus ka daraadi sida hadda Australia oo kaleeto lacag baan laga sugayay marka laakiin diridii iyo baad qaaday dollarkii baa kor u kacay marka xogaa dib bay u yardhigeen Mareykanka oo kaleeto dad dibadaha jooga oo lacagana soo diranayay way jireen oo iyagu badan qaaday sida maxaa kuleeyaa Denmark magaalooyin kala duwan Denmark oo lacag laga soo diray Netherlands oo hadda erba maalin u wato ay ur la yiraahdo Eastin oo kaba shukr la yiraahdo ay mas-uul u tahay inoo soo direen maxaa kuleeyahay Ingiriiska dad wax soo diray baa jiray Norway marka waxa soo dhaw iska jireen marka adigu uun hadda lacagaha saaxiibaan iyo wixii inay isku dubarino marka ka bacdi dawladda oo gudiga magacowday loogu diyo miyaalis dhihi karin wali waxa jira kaabis oo intii la sugayay dad dabad jiray waxay soo dirayaan waxa jira baahiyo la sii dabooli karay may lama sii dabooli karo kaabisna lama oran karo lix bilood ma horta ma aha muddada hadda ay socotay waxa weeye taqriiban laga soo bilaabo bishii December iyo saddexda bilood dheer waa afarta bilood weeye waxba hadda lama sii qaban karno waxa loo sii qaban karin lacagta aan islaamahay hadda xataa dad soo wada xarunta waa ururaysaa wadada kuma filna waxay u baahan tahay in lacag kale loo raadiyo marka dee meesha dhaqaar iska dhigdhig maaha waxa xalada in la qabto waxa macnaha hadii la rabo in la qabtoona dee waa in juudigeeda la geliyaa kaabeynta dartafuuna wuxuu ku soo aaday xilli wadanka dhaqaaluhu wuxuu yahay xilli abaaro talaxii soo dee fatahaadii dowladweyne intaas waxay isku xiga laga soo baxay ayaa lagu jiray marka shida kale ma jirto wax gaabinana ma jirto laakiin sideeda wax dadax iska dhigdhigitaa dadka ku filan oolba inaa dadax dhigdhigi jira haddana way dhigi karaa haddii la meesha wax la qabto waxay u baahan tahay in waxa la wixii lahaaban kara lahaato soomaalida unbaa degdega iska jecel oo waxay wixii maxarafka loo yeeli waayey laakiin waxa muhiima waxay laga buuxsado hadhowtana wax macno leh la qabto ayaa muhiim ah waay marka dawladdu waxay sugeysaa in lacagaha lagu yabo ay soo ururaan dadkan dawladdu ku digay inay magacowday markii waxay ay soo ururaan waxyeeladii lagu celiyaa khaasatan madaxweyne ku xigeenka ayaa arintan hormuudka ahaa marka in lagu celiyo iyagii dabeecada la yiraahdo intaasay tahay maxay kale ku dari karnaa duruufaha iyo adduunka waxa ka dhacayaan way iska adag yihiin dadkuna waa iska degdeg badan yihiin anagu shaqooyinkan oo maaragtaa waa ka shaqaynaa marka dad way iska degdegaan maxaa sawa wadada hadda bartamaha boosaaso waa arki jirtay dadka lacagtii waa la cunay xaggii la geeyey maxaa wax loo qaban waayey laakiin markii wax qurux badan la qabtay sidii loo socday la gaaray qof walba wuu qabcayaa marka insha allahu tacaala tanna waxaan rajaynaynaa inay hadhowto hawa iska raasiye waxaan nagu maqalaa in mar labaad ay jiraan wadooyinka ayo gobolka ma ka warhaysaan guud ahaan wadooyinka way iska go'ayaan hadii roobab da'aanba way iska go'ayaan sababtoo ah waa dhul iska buuraley ah oo maaragtaa maxaan kuleh dhagax iyo dero isku samaysan ah kullama uu ay biyuhu dhaqaan ciidda dhagxaantu waa daadanaysaa meelaha go'aya aniga hadda war meelbelaaya goobay meel walbakamaayo laakiin waa iska common sense dhulkaas markii roob ka da-o wadooyinku waa go-ayaan haddaan marka go-liinkaas aan la xallin oo aan wax laga qaban mar walba way iska toobnaanaysaa ma garatay